وحاسو سعدي او دريقده كسو بحي مانتا سداد دي بركة ملاحظ حاسو سعدي 6 كيلومتر انتا وددي قلدي بابورهاس كدعي يا او ماشي كلومي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والله ليال واكو سلام يا واني سلام يا مانتا مانتا حتى اجينا هاي حرذي حاج عبد الله قمقم الهي اهرنا حرستو الهي جردها كورا بيو I hiked about 6 kilometers here. I want you to see this beautiful orchard behind me, and hopefully one day I will construct or design something similar like it. Marka maanta xeradan waxa weyn aan iga hadlo in oo xerada aad iyo aad dhirta ugu baxayso oo meesha dhan nimco joogto. Iyadan iga dambeeyo xerada bay ilaaliyaan oo umada iyo waraawaha iyo xayawaanka wax kasta ka ilaaliyaan marka maanta waxa isku suuraya eeyahan ma aha si dulnimo laakiin in dadka la baro eeyga sankiisa wax kasta buu urii karaa dad oo soo socda 1 kilometer ka hor buu sheegi karaa qof baa kuu soo socda marka dhawaaqiisa waxa waaye alarm oo kale alarmkii oo miida waaye marka markuu dhawaaqo waa soo socdaa dad baa soo socdo ama waraabo baa kuga soo socdo wax kasta ku sheegi karaa marka waxa waaye qalab oo la isticmaalo oo miiga lagu dhaqaalshado xeradaada dhirtaada nimcadaada cuntadaada iyo dee wixii dhan marka walaalayaal maanta waxaa joogaa xerada xaaji cabdulaahi gamgam ilaahay horna xiriso إن شاء الله حردان با مقالة بدن رو إنا كسو دوبو أو مركز تيمادو أو سيدي حردان أولي سنتاي بارو إن شاء الله هنجنا بيرتي دساسو كال أوليس أو أوراويو أو نفقة بدن جليو سيدا مالين حردي وحك عنا إيالك أدلو إن شاء الله وحك عنان iyalka awow u noqdo insha Allah wax ka sii cunaan oo sii bixiyaan oo sii fogeeyaan oo sii balaariyaan adduunka waxa u dhimanayna lacagtaas la ordaayo dibadda aad tago gaaladaas iyo waddankaas wax faa'iido oo ku jirto ma jirto waali wareer rafaad dhibaato deen balaayo madax xanuun marka walaalayaal waxaan iga codsanayaa maanta inaa waddankiina ku soo noqotaan waddanka ilaahay nimco badan buu na siiyey haddaan ka shaqaysan lahayn waddankeena haddaa waddankeena xoogi gelin lahayn haddaa waddankeena ku rafaadi lahayn oo beertan soo bixin lahayn dee alxamdulilaah wax kasta u baahna waa heli lahayn inta kalena salaada ku dara meesha qur-aanka akhriya marka walaalayaal intaas baan iga codsanayaa magacaygu waxa waaye rooble channelka waxaa la dhahaa escaped western society waa ka soo fakaday dibadda nafaqo ma jirto waali iyo wareer muslim maaha marka tartiib tartiib baan tusi doonaa magaaladan oo shiiq oo xaggaas naga jirto iyo nimcada ilaahna si buurahan iyo dhirtan insha allahna ilaahay roob ha noo keeno aamiin marka walaalayaal intaas baa maanta rabaa inaan nila soo wadaago channelka haddaad jeceshiin haddaad jeclaatiin sheerka ii saara sheergareeya fogeeya ballaariya fadhinteedu waxa waaye soo noqda qurbajoog diaspora inika baa nila hadlayaa waddankiina ku soo noqdo ya gaari mercedes benz waxa uma kuu taraayo shaqada gaalada ku shaqaynaysid waxa uma kuu taraayo ma fahamti wax baa soo barateen waa dadka aniga ileeg baa ka hadlaya ciyaalka yaryar ma ka hadlay dadka aniga ileeg 30 ilaa 40 haddaad maraysid oo waddankan gaalada 20 sano 30 sano ku dhex jirtay waxaa soo barari karta waa baratay waxaa tari karta waa tartay lacagta
aruri karto waa arurisay wax ka codsanaya deynkii iska soo bixi meesha iska soo xirxir isu soo diyaari isu soo tababar adoo fikir iyo sir wato waddankaa ku soo noqdo markaa nin dhahayo iska soo noqdo maaha iska soo noqdo oo wareere inta ku wareero waxa waaye adoo fikrad wadato adoo lacag soo aruursaday adoo xoogii iyo wixii isu soo tababartay madax inaa soo tababartid waaye madax inaa soo adkeysid waaye because inta weerafaad wuu jiraa duruuf way jirtaa laakiin qur-aanka markaad isku adkeysid ilaahigaaga markaad ku tashatid waxba makaa baahayn ilaahay ku tasha bin aadan ha ku tashan shirkad ama qofaa u shaqaynaya waxaas ka bax fikraddaada la imo waa dhulkii hooyo waaye waa nimco alxamdu lilaah ilaahay baa iga soo wada gaaladaas